سوغنا مد كمد ودوين كبر قال هذا مقدوش وجوز أحمد بدن وعشان يتوان كمارس ما أنت قبل كبنات درو أستي وحي ما أنت قبل لوضع إن لقنا أحد دون وقف كأن حيران إن فيس ماسك قنا حسيتنا لقنا أحد دون العقد إن كنت دولار قف كشعب كا لو قبت ودوين كسر ومري أنا ماسك الآن لقى قاد دون العكشن دولار ده كقار كمد أيام ويدين دون عرقتو ده كوا دن قنا حاسي عقبتها كده لنكره إيه هدي وياه واحد مناسبة مركن إن هي دولة تسمس والله أنا يا عرقتي ده مركن كده بتو أرت ماسك إلا غاتو وفي عن تاي وانا تحدر واي عفواتك انه اوغان سبب اوامرتا علماء دقاتيرتا اندرغرتك ان فرايين وهو مهم واي ان ماسك لو قاطو لكن واحد شنو ظروف حليل هذا ظروف وحليل هذا ان شاء الله حتى انا ماسك انا وتو كله هل دولار جوجا ميدو حاجرو او 5 دولار جوجا ميدو حاجرو 3 دولار جوجا marka wiilka yarka oo caseeyaha oo ka yimid ishaag magaalada geeskeeda ka mid ah qaxootiyasha meesha barakacasho ay dhigeen aan oo loo soo diray shirmad yarka hooyadiisa uu ka jiray dil yaraado shanti kun ka bixi maas ka bixi dil yaraado oo meesha uga wadaysaa waxa waa waa xogaa meesha xulaha jira ka imaanayo marka in macnaha la soo joobo waa laga fiican yahay لكن حقا وحي جلين فأنا مدو سعوته لكن سبودو إنا لقد إنا باش أفيا عن يا أركي عن تيدا نسا تنقبا وأرتو حرشادة أفكا إلا حرتو وشي مهمة تعدركو إلا تعدرو دين تيدا نلبتك إذا وانا فريسا الرعا فمات كونا وانا فريا مركي إلا تعدرو وهو ناكسن تاي وانا واجب لكن سيدا سيستم كيادة يدولدو كنا وقتو أو جوجوبكا هو جناحينا إلا هذا dowladda canshuur ay qaadataa dadka xaqooqdoodina ma ida xaqooqdeedu waa qaadataa laakiin dadka xaqooqdeedu kuma celiso waxa muhiim ah dadka maadaama ay aad u tabaryar yihiin dad aan iibsan karin ayaa jiro face mask maadaama aysan afxarashada ay dadku iibsan karin ay dhaqaalahaas aysan ka wada bixi karin qaarkood qaarna way iibsan karaan qaarna ma iibsan karaan dadka aan iibsan karin in la joojoobo waa xaraam qofkii iibsan karaba hal joojoobo oo hal yiraa waa iibsan kartaa dhaqaale alla ku siiye xero hal yiraado iska caadi kaas laakiin dadka tabarta yar leh in la joojoobo aniga bilkuliyan lama qabo arrinkaasina waxay keeni kartaa conflict hadda conflict fara badan hadduu abuuran yahay in mid kale la sii abuuro waa laga qurux badan yahay tu waa way in la iskanaaco oo awaamirta la qaato ma huma laakiin waxa ka horreysa in dadka marka hore xarumaha dhammaan xarumaha caafimaadka ee dowladda in la geeyo bahalkan afka lagu xidhaayo dhammaan xarumaha in la geeyo goob kastana laga heli karo ayaga oo lacag la'aana sababtoo ah adigu ha eegin mid gadan kara laakiin ma eegtay kuwa aan daba shidan oo aad leedahay waan ganaaxayaa oo aan us dollar heli karin oo aad leedahay 5 dollar baan ganaaxayaa nus dollar buu la'ayay nus dollar uu cuno oo wax ku gatuu la'ayay adiguna waxaad leedahay 5 dollar baan ganaaxayaa waxaan u sheegayaa maayirka magaalada waxaan u sheegayaa dhammaan xarumaha caafimaadka baalkan magaciisa maskarka oo bilaasha dhammaan xarumaha la geeyo markaa ka bacdi dadku hadday qaadan waayaan ayuu ganaax ku waajibayaa laakiin inta ka horreysa adiga oo aan ganaax baan iska soo rogayaa war maaha dadki ma gadan karaa isweydii dhammaan MCH-da gee xarumaha dowladda gee saldhigyada gee degmooyinka gee meel walba gee dadku markaa hadday qaadan waayaan ganaax بسم الله أرتى هدان كحل جنا حسي ولا إيش كذا ليه ده هاي سبب سوا قف هل دور أما نص دور وسو يبسون وايو كسو يبسون واي إن وشن دور إيش كبيحين كرارته إلا ما هن دولة ده هداي أيد بيحين لهد أو فيس ماس كم واقع هنا هدا هيرن ويسو مركز جنا حوا هدا يديه لهد تاس وحبا هان لهد لكن
jeebka ka gado dad maanta ay ii sheegada barakacayaala iska jiro dad iska tabaalaysan iska jiro oo honnadii la daala dhacayo marka culays ay la leedahay in maanta ganaax la dul saaro waxaan maanta xirkaas oo dadka maamulka banaadir oo loo soo magacaaway oo kulligooda dadka afkooda xirtaan ay dhahaan waxa khabar ah oo war akhbaar aan ka keeni karno oo aan ka soo horjeesan karno malahan teeda kale dadku waxaan ku boorinaynaa dadkii afka xirtay waaba xirtaan kuwa kale waxaan ku boorinaynaa inaad afkooda xirtaan waayo caafimaadkoodii wax walbaa ku jira teeda kale dad masaakiin oo waxaa jira oo ii sheeg aan iibsan karin waxa nus dollar u yar teeda kale dadkaas oo kaamamka degan oo meel walba degan dowladda iyo maamulka banaadir waxaan ku boorinaynaa inay fadhigooda igu tagaan oo wax walba ay u qaybshaan oo afxiraa misana ii sheeg ka hortaga caabuqa teeda kale ii sheeg waxaan ku dhiirgelinayaa ummadda soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay afka xirtaan taasaa annagana qasab nagu noqotay waana raacaynaa awaamiirta dowladda iyo maamulka banaadir dadkii aan weydiinay aragtidooda ku aadan sida ay u arkaan ganaaxa gobolka banaadir uu sheegay in la ganaaxi doono dadka shacabka iyo ganacsatadaba ayaa intooda ugu badan waxay caqabad ka muujiyeen inay jiraan dad aan awoodin inay face maskiga ama waji xirka ay gataan waxaana jira dad qaba aragti ah inay ganaaxu macquul yahay oo ay tahay in la ganaaxo xabsi khaliif cumar kalsan tv muqdisho soomaaliya بسم الله الرحمن الرحيم ما أنت تاريخ وتاي شني تونك فيش صدحات لباتن لباتن يكو وحا سو قبو قبوبي لقيس سيقا مالين كوباد وريق كوباد دعوة دا دولة دا كينيا دولة دا سوماليا كده حيسا لحرير سن دعوة دا بدوين تهندية سوماليا محكمة دو waxay diiday inay aqbasho codsi uu soo jeediyey xeerayaha guud ee qaranka ee dowladda Kenya uu ku codsanayay inuu ka jeediyo 30 daqiiqo isagoo ku sharxaya sababta ay dowladda Kenya uga maqnaatay dhageysiga wareega koowaad ee maanta maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ka furmay maxkamadda bilowgiiba waxay sheegtay inay go'aankaas ay qaadatay dacwadii doodana way sii deysay way furtay kabacdina qareennada soomaaliya iyo wafdigii uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka mahdi guuleed oo wakiilka ahaa dowladda soomaaliya waxay jeediyeen soo jeedintoodii kabacdina waxaa la guda galay dooda la xiriirsan qareennada qareenadu si fiican bay u sharxeen positionkooda iyo aragtidooda ku aadan dooda waxayna qeexeen in badda soomaaliya ay dowladda kenya muranka ay gelisay inay tahay wax aan sax ahayn waxaana ummadda soomaaliyeed halkan ugu sheegaynaa in maalinkii koowaad ee la xiriirsan wareega koowaad ee dhageysiga dacwadda dowladda kenya iyo soomaaliya ka dhexeysa inuu si fiican u gabagabooway difaaca baddana ay si fiican u socdo waxaana ummadda soomaaliyeed u sheegaynaa inuu wareegan uu noqon doono wareegii u dambeeyey dhageysigan doodafeedkan hadda socda wareegiisa koowaad iyo kan labaad la fili doono inuu ahaan doono midkii gabagabeyn lahaa dooda kabacdina ay maxkamadda u dirto xukunkaas oo aan filayno inuu soomaaliya favorkeed u noqdo